اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقيقتي قيمة خيالو halkan waxa ka hadlaysaa Dhaqaale News aniga Umar Awali Ibrahim maanta waxaan ka hadlaynaa March waxa weeyaan April labadeedii ayadoo mudaarad weyn uu ka dhacay maaragtay Belgium waxa halkani ka hadli doona dad badan oo arrinta maanta ka hadli doona waxay soo dhaweynaysaa Dhaqaale News Xaaji Cali iyo mikrofoonka la wareegay. Assalaamu calaykum Xaaji Cali. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامتين. هدقالة نيوز شغالية يا هيانكا هدقالة نيوز يوريا هدقالة نيوز انتبه واد ما صنت هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه يوحي دقيقتنا يبا ونسلام إنا سلامة الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحوينا علي ما أنت أنه جوبنا April labadeedii oo dad milyan qof oo reer Djibouti programkeena oo badbaadada Djibouti loogu magac daray maantana Djibouti aqal ku guuteen shacabka Djibouti oo mudaarad weyn Djibouti ka dhacayo Soomaali Umar Geelo yimiday madaxweynaha Djibouti oo la leeyahay wanaagga ka raac xumaanta nagada oo lagu mudaaraaday maana rita ka odanaysa. horta ma santahay su'aasha weydiinayso. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. horta waan salaamayaa dadka reer Djibouti meesha joogaanba Djibouti iyo qurbaha iyo Berjiga intoo dhan waa salaamaya. waxaan u duceynayaa dadkii gobolada Djibouti u soo halgamay dhammaantood wiili gabadh hooyii aabo iyo dad dhammaantood iyo yaan salaamaya. waxaan kaloo on leenahay Ilaahay jannada ka warabiyo dadkii ka tagayna Ilaahay samir amna ka siiyo. tagala labaad waxaan halkan ka salaamaynaa dadkii dadkooda ka xidhnaa oo maxayday gumisaha madoobi xidhay ayaan salaamaynaa. wadaadada iyo inta kale u xidhan dadkooga u xidhan ee dulliga ka dhidiyay xidhanna waxaan leenahay xadhigaad ku jirtiin jeelkaad ku jirtiin Ilaahay naga dhigo jannooyinka maxayday janno iyo maghfiro iyo Ilaahay naga dhigaan leenahay. arrinta waxaan ka leenahay waa waqti waxa lagu jira arrintaas waa gabagabo. arrintii reer Djibouti dadka reer Djibouti horta waa dad aad iyo aad wadaniin oo ah waa dad maxay isjecel waa dad waddankooga jecel waa dad midnimadoodu ilaa ma weligoodba ay mid ahaanay wadnimadoodu ay mid tahay. laakiin gumaysto wuxuu doonayaa inuu kala qaybiyo oo uu kala googooyo ayuu rabaa. laakiin iyagu gaashanka taa u daruureen. dadka Berjiga joogay maanta halkaa taga waxaan doonayaa tahaniyad baan leenahay ee halkaa gumaysaha madow ee maxayday gumaysaha madow maanta ku mudaaraadaya taas oo adduunyada waxa wax cuna ee xabayaaga wax cuna waxaa la yidhaha waraabaha ugu daran waraabe yaa ugu daran baa la yidhaha. waraabe muxuu yahay xawayaanka kale hadduu wax dilo marka ma cunee kolkuu neefku baktiyuu cunaa. waraabuhuna neefkao nool buu cunaa. kolkuu cuno haba cunee waxba kama tego uu dhameeyaa markaaba ku dhameeyaa lafu ku cunaa raqa markaad doontaana waxa kale waraabaha kale wuxuu libaaxu dilay amba shabeelku dilay amba tacdiyu markaad doontaana haddana weerar ku qaada. ninkani waxa weeyaan waa sida oo kale waa waraabe waayo uma ma arkayo maxayday Britooleed mustaqbalka ciyaalkiisa caruurtiisa ahligiisa naftiisa ma arkayo Britoole war marka mustaqbalkaaga hadda waa noqonaysaa ugu bad noqonaysaa bal meel nabada oo wanaagsan oo kula faraxdo ciyaalkaaga reerkaaga dadkaaga ahligaaga saaxiibada male kamana arkayo umana muuqato. waxa uu muuqata waa waraabaha weeyaan. dee waraabaha xoolo waa laga celiyaa oo dadka u mudaharadayaan naftooda ma inay naftiisa u mudaharadayaan waxay leeyihiin war nabad ku noolow nabad iskagan cun ciyaalkaaga nabad ku daaqaan hawgalkaaga nabad ku noolow war waxaan joojo naftiisaba dee lagala dagaalamaya leeyahay waa naftaada waxaan dhibaatada u geysan dadka kale iska daayo naftiisa ma arkayo. waayo samarka waxaan ka arkaynaa Qadaafi shalay rag badan oo maanta taabaxsan waxay leeyihiin laba qof baa joogta marka u dambaysana wixii waniga garanaya afkaygeena ka soo saaray maraba isagoo nool wixii lagu garanaysiin waayahay aliyow khadku kaa xumaanayaa markaa miyir u yar hadal waxa weeyaan madaxweyne Ismaaciil Umar Geele in badan 7 sano ayuu wadan ka soo talinayay shacabka Djibouti intii hore way iska dul qaadanayeen way dib jirta laakiin maanta waxay leeyihiin war naga deg kuma rabno oo la cadaystay baa la leeyahay
intii hore kuraasi iyo waxbay odhanayeen marka arrinkaana seed u odhanaysaa maxaad ka odhanaysaa isagiina uu iska dhiga adaygayo arrintaas waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa in cumar geelle waxaa la yidhi nin baa magaalo soo galo waxa la naag buu kufsaday naagtii markuu kufsaday ayuu maxayday waa laga kicin kari waayey ka qabta igaal markii laga qaban kari waayey ayuu maxayday qori daba aftada lagaga qabtaa la yidhi moogta qori daba aftada lagaga qabtay markaa buu ka booday markaas markuu boodayba walaalkii saaxiibkii baa kaniga ufta guban buu arkaa war maxaa naaba qabto qori daba laga kici qori daba laga kiciyo war aniga wuxuu yidhi anigu haddii qori daba in wax kasta lagu qabto ma kaxaya buu yidhi moogta ina cumar geelle qori daba aftada laga qabto wax kale kuma ina cumar geelle kuma kacayo waayo waa nin maqan weeyaan qofku markuu maqan yahay ilaahay quraankiisa wuxuu ku yidhi qofku markuu qalbi leeyahay dhalaya dhegaleeyahay waxna ma arko sumu bukmun xumiyin fahum laa yarjicuun waxaa ma arkaa balay khataba allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim dad waxay wax ka arkaan qalbiga indhaha iyo qalbiga intiiba qofka uu ku daboolaya ilaahay wuxuu saaray dabool adag oon dhaldhelen buu saaray ilaahay wuxuu quraankiisa ku yidhi wax ciyaara maaha wax dhaldhelaan maaha waxa example nagu filan ninkan qadaafi markuu sii socdo wuxuu lahaa waa 4 qof oo qaylqaylinaysa sida jiirka sida barabarada godkaad galaysiin isagiiba godka galay ninkan ilmaha aw godka kale meesha kama baxayo haddaad dayarad loo soo diro iyo haddii waa loo soo diraba laakiin ninkaas uu ku daayey shacabka Djiboutina waa sanad waxay maanta dibadda taagan yihiin gudaha iyo dibadda markaasi guushi way dhowdahay wayna arkaysaa laakiin waxaan dardaarmaynaa dadka taageeraya ee maanta u jooga kuwaasina uma taageerayaan jacayl waxa u taageerayaan hunguriba u taageerayaan ayaan leenahay waxaan leenahay kuwa kale dadka mudaaraadaya laynaya ama jeelka ku laynaya oo siiba nin gaar magaciisa macsanaya jeelka Djibouti carruurta xitaa ku dhex laaya jira raggaana maxaad ku odhanaysaa taariikhdu halkay dhigi haddee dadka reer Djibouti xanuunka ma iloobayaan taa waxaan ka leenahay ciyaal buu leeyahay carruur buu leeyahay reer buu leeyahay waan arkay reerkiisa dadka reer Djibouti ma yaha indhalama laha mana hadli kara way ka aqoonsan karaan wuxuu sameynaya inay isadan ku sameeyaan laakiin waxay arkayaan ninkaasi inuu nin yahay ilmihiisaba ku dili doona haddii amar la siiyo ilmaha soo dil la yidhaaho taasay arkayaan laakiin taariikhdu ninkaasi maxayday wuxuu geystay waa wax qoran wax la dhaafi maaha waa wax dadka reer Djibouti u qoran oo dadka reer Djibouti dadkooga qofka xumaanta iyagu waxay doonayaan xumaanta ay sameynayaan inay wanaag ku badilaan oo dadkani waan ugu dhaliyay laakiin kuwa xumaanta sameynaya xumaanta iyaga ku noqon doontaa laakiin maxayday dadka reer Djiboutina aad iyo aad iyay wax kasta maanta way qoran yihiin wayna duwan yihiin waana la arkayaa diyaarna waa u yihiin qof kastoo dambi ka galay waddanka maanta wuxuu qoraya dawaanku ku qoran yahay waayahay halkaas baad adigu waxa weeyaan inagu soo gabagabaynaysa waad mahadsantahay xaaji cali dhegeystayaal waxaad halka kala socotiin waa Dagala News iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Safiya oo joogta UK Safiya adigoo maanta kusoo koobaya kana hadlaya mudaaraadka iyo dictator Cumar Geelle halka uu hawsha marinayo bal kusoo dhawow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد بان ودوهاي حاج عمر آد بان كون سلاميا Dagala News oo u taagan badbaadada Djibouti siday maxaan raahday uga qayb qaadan lahayd waxaan inigu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adiyo walaalkay kale igu horeeyay calaykum assalaam waraxmatullaahi fikradayda gaaban ama maskaxdayda yar insha Allah rahmaan horta mudaharaadkan waa mudaharaad aad u weyn ma aha kii kaliya ee maanta Belgiga lagu qabtay Belgigu labadii biloodba mar ama bishii mar way banaan baxaan dadkooga reer Djibouti ee dhibaataysan ay mar kasta u banaan baxaan waayahay marka banaan baxa waan ognahay maanta waa kii ugu cuslaa ayaad leedahay ayadoo maanta cilmadii ugu waaweyn Djibouti jeel ku jirtaan xaq darrada naga daa ama dadka ka daa daraadeed ayay jeelka ugu jiraan kuwa mudaaraday maanta day Djibouti tagaana saa un baa loo wada xiri marka maxaad u malaynaysaa maxaa isbedel aad maanta halka ka soo bixi doonto waxa ka soo bixi doona insha Allah saan Ilaahay ka rajaynayno kulli horta wuxuu yiri Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha ka quusanina raxmadayda ama rajada Ilaahay in laga quusto maaha
maanta banaanbaxani waa banaanbax aad dadku xoog ay u badan yihiin oo u weyn yihiin inkastoo aanu ka qayb galay kii UK uu yimiday kan Belgiumna maanta aad buu u weyn yahay waxaan oran lahaa dadka reer Djibouti dhibaatada way taabatay ilaa in yar oo maangaaba moogiye dadku way taabatay wayna kaceen anu waxaan oran lahaa hal la wada kaco oo maxaan idhahdaa maanta in qof kastiba qofkiisa waa inuu qiimeeyo war culimadiinii shalay toole inii maxaadaraysay ee markay meel yimaadaan adaba ordayseen maxaan idhahdaa halkaas ay ku maxaadareynayaan qof kaste oo qiimeynayay oo qadarinayay oo raacayay war ma maanta markii Cabdiraxmaan iyo saddexda sheekhba ay kaceen Cabdiraxmaan Barkhadgood iyo Sheekh Giire Meydel ay yiraahdeen war dulumka dadka ka daa intaas dadka ku xiray sakiinad ma sitaan macaaradku midi ma sitaan hub ma haystaan waxa ma haystaan afka bay ka hadlaan afkiina wuxuu ka hadlinay kii hadlaba waan xidhayaayo waxaan geynayaa buu yiri meel yar oo isagu dadka uu dhigtay inuu geeyo gaboodna maanta masasa ku daadiyo wuxuu doonay ha keeno warka dhan waan la soconaa waxa weeyaan waxa noqotay inay ifto iimaan ay dadka ka soo qaadan xitaa gabood la geeyo ay waxbana ka qaadeen maanta reer Djibouti gabood way u bislaadeen maalinle kuwa dibadana waxa leeyahay inta yar Zubayra ilaa 15 jir adduunka sharciga illa xiro waa ka mamnuuc inta yar Zubayra kuwa badan oo lamada wiil iyo gabdha yaa jeelka la geeya ninkii ma xasuusanaya jeelka Djibouti ninka xukumana maalin dawlad xitaa hadallo ku yiri hadallo diintana ka baxsan muslimadana ka baxsan marka arrinkaas sidoo aragtaa bal dhalinta abiyuuska lagu sameeyo wadankooda ay ku dhasheen lagu sameeyo waa arrin aad u qaldan taayir jawariya wallahi waqtigaan anagu inta leeka maba nu ka fikireen waqtiga maanta iyadu ka fikirtay ilmahayga ila daatay waan dhali karaa waa ina yar ma sha Allah ilaahay cimriga u daayo maskaxdeedina ilaahay u daayo haddana waa taa kacday ee dalkeegii iskool ku haysan tacliin ku haysan takhtar ku haysan waxba ku haysan waxa xiray jeelka markii lagu xiray 7 jeer baa jeelka lagu xiray imika waa markii 10aad baan oran karaa sharciga adduunkana kuma jirto ilmo yar inta leega ya unu xirayo unu furayo kuma jirto waa sharci isagu buuga kala soo baxay jeebka uu kala soo baxay marka aanu aad baan uga xumahay ninkaana taariikhdu way ku sheegi doontaa ninka gabood haysto ilmaad dhashay waad nooshahay waad arki doontaa taariikhduna ku sheegaysaa baan kaleenahay haddaad sidan adfaraha kala bixi weydo oo arrimahan aad ku hadlaysid naadeen weydo shaydaan ma hayna adiga shaydaan u eego sawirkaaga marka halka ka aragno qof shaydaan ba adiga u eegba dadka sharaadin ma waayay taasi waxa weeyaan dhageystayaal Safiya oo joogta Ingiriiska waraysiga waxay ni soo gudbinayaan dagaal Nuis dhageystayaal culimada salaamay insha Allah ay culimadayda ugu qiimaha yaqaayaha badan ma salaamaya culuma weeyaan oo cilmigay dareeriyaan culuma weeyaan oo cilmigay dareeriyaan oo sunnaha nabigeena iyo sadkabay wadaan sideed ugu quudhay mehelan la qaadan karin war sideed ugu quudhay mehelan la qaadan karin ilaahay baan baryo wanaagsoone marun bay ka soo baxayaan raxmaankaan anu baryaa saddexdeeda culimo ee qiimaha yaqaayaha leh iyo inta gabood ku jirtaba dhammaan waan wada salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan ku salaamayaa inigamana seexano inigamana hararsano assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allahu akbar ma sha Allah waan ku salaamayaa dhageystayaal halkaa waxaa ka dhegaysanaysaan dagaal Nuis oo inii soo duubaysay si aan intaan dib u dhegeysanayno wassalaamu calaykum What's wrong with you? Your son was calling you. You're in the car. أقول ولا ليلا نهارا إلهي ونصر